xildhibaan Idris Abdi Dhaqtar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Tambaydhabo ee xarunta gumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan magaalada Tambaydhabo. Xildhibaanka ayaa waxa si diirran uga hadlay isqabqabsiga dhinaca qabaa'ilada ee ka jira deegaanadan Koonfur Galbeed gaar ahaan Baydhabo, iyada oo maalmihii la soo dhaafayba ay ka jireen magaalada Tambaydhabo qabaa'ilada iska soo horjeeda isla markaana ku dararayay dhul ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Dhulkan ayaa isqabqabsigiisa waxa uu ahaa mid muddo uu soo jiray, waxaana ku dhintay dadyow badan iyada oo dhalinyaro fara badan ay ku dhaawacmeen. Xildhibaanka ayaa si aada ugu dheeraaday arrimaha isqabqabsiga dhululka oo isku haystaan qabaa'ilada degaa magaalada Tambaydhabo, waxaana uu sheegay in waxyaabahaasi laga waantoobo isla markaana aan loo baahnayn in maanta Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo calooso qabaa'ilo isqabqabsigoodii ama degaalo sokeeye. Waxaana uu sheegay in waxyaabahaasi ay yihiin wax laga waantoobo, aan loo fidinin maanta in ay ka soo cusboonaadaan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wala sheegayna may lahay in meel xoolo ka daaqsadaan buu haysiin. Wala nin sheegayna dadkii kale wala la jaray may lahay nimankan oo biladka siisan war qabtan wala waaye shaqlaanga jarta dadkii wala waaye banaankii bahaayay warnyuha guraay wala hawada buuray. Walaagaasna wala wada dad shacab ee biladka degan oo ganacsata ah iyo dadkii oo reer magaalka hayaa wadaan. Walaalayaalow, dhulkun qof walba meel loo ku degay, waagii dowladdu qof walba gooyi jiray binti bar binti inta kale, walaal dhulku dadka dhan ku wada dhexay. Marka dhul dadka dhan ku wada dhexay, haddii aad walaalayaal sheegay dad ilaa 30 km jiriideen meheni gala kore leh, xoolagii jidka taagayna leh. Dhibaatooyinkaasa jaran dadkii dhulo ku waala leh siisan kuwar qabtan hadduu wadooyinkii mayla raay beledka iyo mayla raay wadadii u warsamay dhool galaasi iyo cagaf la geliyay hadduu la linshaayay meelo kale iyana saas oo kale oo mayla raay jid ee cagaf la galiday la hagoo waaba sodooda war ilaahay ku qabsada dadku mayla raay infuro daaq iyo hiriteen dadkii qorinyo gurudu fali masaakiintii ha ku hiriteen mayla raay dadku walaaga suubyowna dad dhul boob in dareer dhulkun meesha leh lan walba meelusa mayla raay usa dhulku la linka talagalay qofka duus meelusa ku noolada usa meelo yar ku suubsan meel dhulkoo dhan oo 40 km hiride markun wala hadda dagaalada sababahooy magaalada ama beesa baa galiya seere oo mayla raay la fadaw dagaal ahli dadku inta dhul la xufubi siisan war qabtan darad magaalada mayla raay wala ka dhigi la dareertan in mayla raay dhul iska galay aana dhul daraadeed dad badan oo mas-uuliyiin ah oo mayla raay shacabka jeelay ee qoyahneen oo ku dhimadeen dad kale dhalinyaro ee dhimadeen arrintii waxa la jeelin deerni haa dowlad dareemaysa lan walba dhul ka kahay dhul kumna isin malihiin dhul kum public way wala hadda mayla raay iska dagaal daraad saasu hadda dadba mayla raay hub in is qaado oo fado way intii biladka iska dagaalan biladkan dagaal diyaar min ah uno batab aan meel kasta noo hirilintay 5 km degan 5 km ay iska dilnay baaqas shacabka in sheegay. Xildhibaanka ayaa dhinaca kale asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu dhaliil u jeediyay maamulka degmada Baydhabo, waxaana uu sheegay in shaqadii looga baahnaa uu ka gabay isla markaana aanan ahayn shaqadiisa. Waxaana uu codsaday isla markaana ka codsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in maamulka degmada Baydhabo la bedelo, isagoo u sababeeyay in uu yahay maamulka degmada Tambaydhabo mid aan loo baahnayn maanta inuu sii jiro maadaama uusan warba ka haynin xaaladda degmada isla markaana uu ku mashquulsan yahay hay'adaha ku sugan magaalada Tambaydhabo. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimaha la xiriira maamulka degmada Baydhabo. Dhinaca maamulka siiba maamulka degmada duqa magaalada kaalintiisa gabi haba yaraatay wala ka mashquulsan yahay hay'ado ka mashquulsan yahay baawra kireelay usub baawra in ka meel la kireysado ay leeyahay 40 baawra in kireysan la leeyahay meel la hooli wala ka dhikiray seewalka tacbadaas wala fadaane maamul Koonfur Galbeed madaxweynaha in maamulkan degmada bedelo lan meel raay dadka deegaanka oo deegaanka kasoo dadka qofkii idlahay in qofkii in lahayn la kasoo dad la magacaabo meelun qabiil ay la fiirinay lan kool ku qaaday haddana koo kal qabiil ee isla qabiilka la jeeyay taas raali lama ku yihiin. Wala fadaane magaalada balaay ku dareerto ilaahay balaayda noo xijaab wala waa ilaahay hayn toob u sheenoy diinti hay aqrisadoy meeli dadkii oo daaqahay erinkii Baydhabo ku bahaayay daaqii bahaay lahanagi loodi Baydhabo ku bahaasay aanad uun hiraabti meel raa iyalkan siisadaani lahanagi dadkii qorinyo in bayan masaakiinta gurudu fadee dhawarka
oriile iyo yobok noolay maalintii $2 ay ka helaasi la hanago la xatumahay ee waa ku talagalin ka talagalay biladkan may la raay in dagaal sokay la abuuro raalina ma ku noqdaan dhinigo kooda jeesidan wili wala iska deeyaan in may la raay lan alla lan meeliha oodi oo seen lahayn waraw in uu ku qaadno ee may la raay eelalkii bulshada dhan wada dhaxayti iyo may la raay oo may la raay ilaahay siyay meeli may la raay oo illi biyo burqudan la ma wala kale anis kulle dadkii ku gaadan roo wala ga soo kale sharci darro waay lan ku may la raay xoolada inta bi bi si kasiisile meel ilaahay siyay ummadan ku wada dhaxayte shakhsiyaad isku weelado iyo hirudo waay wala iska dilowna taasu markan wala fadaane madaxweynaha koonfur galbeed isbeddel intii suubi maamulka degmada kaalintiis gabi bilad argaas waalo wasaqiyaal may la raay haba yaraato wala la ku qabad waay focus wala saaray hay'ado lay saaradi maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa dadaal li xal leh uga jira sidii guud ahaan ba xal looga gaari lahaa isqabqabsiga ka jira deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya isla markaana waxa uu saaray gudi looga talagalay in ay xaqiiqada ay soo ogaadaan gudiga dadaal xoogan uga jira sidii ay xogta dhabta ay u soo ogaan lahaayeen shacabka ku dhaqan deegaanada koonfur galbeedna waxaanu leenahay dagaalay wiilba ku dhinta wiil kuma dhasho hal joojo colaada sokeeye Soomaali haday xabad aysan wax iskaga keenin lahayn sanadkii 1999 ilaa iyo hadda ayaa burbur lagu jiray mana jirto horumar rasmi ah oo la taaban karo oo lagu gaaray dagaalkaasi sokeeye reer koonfur galbeed waxay yihiin dad nabad jecel waxaana maanta loo baahan yahay in ay guud ahaan u istaagaan sidii geyiga Soomaaliya gaar ahaan deegaanada koonfur galbeed nabad waarta ah looga heli lahaa Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo